بسم الله الرحمن الرحيم وما دادني كيمستريغا يو شابتر كيني لابا ها ميتاليسكا يو عشر كيسي شناد وحن ورغو صاحب اللي عشر كيسي أفراد اللي سن فايف فان قادنا مانت عشر كان وحن كاقا حدلينا extracting metallics from their ores عشر كينا شناد وحن كاقا حدلينا extracting metallics from their ores إن لغاسو سارة بيرتا دادابتا يكو جرتو اور وار داداب dadab waxa la yiraahdo waa macdano waa dhagax dhagaxas oo ka kooban macdantii la rabay ee birtu ay ahayd iyo waxyaabo kale marka extracting marka la leeyahay waa in dhagaxii la kala jabiyo oo laga tuuro waxyaabihii aan la rabin macdantii birta ahayd ee la rabin in laga soo baxo extracting metals from their ores what's an extraction maleena marka waa maxay soo saaristu ama kala jabintu waa maxay extraction is the process of removing objects from inside something else waxa leenahay extraction ka process ka la yiraahdo ama kala jabinta in birti la kala jabiyo waa hab lagaga tuurayo shay kale ku hoos jira sida darteed marka loo baahan yahay birti waa in shay kale oo la socda laga jabiyo removing object from inside something else waa yahay orka markaan leenahay ma oriska or waxa leenahay is a mineral waa macdan which has a valuable metal inside it waxana ku jira waa bir qaali ah valuable orkaas marka ama waa dhadhaab oo macdan baan leenahay mar walbana wuxuu ka kooban yahay compounds isku dhisuu ka kooban yahay marka laga hadlayo biraha firfircoonida badan leh kuwan firfircoonida ahayn maaha kuwa firfircoonida badan leh isku dhisuu ka kooban yahay waaye oriskaas marka aan soo qaadano waxa ugu horeeya orka la yiraahdo bauxite bauxite dhadhaabta la yiraahdo iyo macdanta la yiraahdo waxa ku jirta wax loo yaqaano ugu badan mainly inta ugu badan aluminium oxide baa ku jirta marka bauxite waxaan leenahay an ore waa dhadhaab iyo waa macdan of aluminium waxa ku jirta birta la yiraahdo aluminium it is mainly badanaana waa aluminium oxide extraction ku markaa muxuu sheegayaa extraction ku wuxuu sheegayaa meeshan aad ku haysato aluminium oxide ayaa waxaa la rabaa in la kala jabiyo oo la helo aluminium tii oo gaara birtii la rabay in la helo hematite waxaan leenahay an ore of iron waa macdan iyo dhadhaab ay ku jirto birta la yiraahdo iron it is mainly badanaana waxa ku jira waxa loo yaqaano iron 3 oxide kaana waxaan leenahay waa dhadhaabta la yiraahdo hematite waa yahay mainly iron 3 oxide waa yahay macdanta saddexaad iyo orka saddexaad waxaan leenahay zinc balan an ore of zinc wuxuu ka kooban yahay zinc it is mainly badanaana waa zinc sulfide zinc blend waxaana ka kooban tahay zinc sulfide orka afraad waxa leenahay chalcopyrite an ore of copper waa dhadhaabta ay ku jirto copper it's mainly copper 2 sulfide inta badanna waa copper 2 sulfide chalcopyrite chalcopyrite waa copper 2 sulfide waxa leenahay marka meeshaas waxa nagu qoran waa oriski waa dhadhaabihi waa macdanihi macdan kasta magaceeda iyo isku dhiska ay ka kooban tahay iyo birta meesha caanka ku ah ayaa ku haysana waaye waxaan eegayna waxa la yiraahdo extraction process marka laga hadlayo bauxite-ka hab gaara lagu kala jabin marka laga hadlayo hematite-ka farsamo kale la isticmaali marka laga hadlayo zinc balan-ka farsamo kale marka laga hadlayo chalcopyrite-ka farsamo extraction process waxa weeyaan in la kala jabiyo isku dhisyadan extraction process-ku marka wuxuu ku xiran yahay reactivity-ga birtu ay leedahay bay ku xiran tahay hadday birtu tahay bir firfircooni badan waa in la raadiyo hab lagu kala jajabiyo oo qaaliya sida electrolysis oo kale hadday tahay birtu bir firfircooni dhexe hab qiimo jaban haddayna firfircooni bay lahayn sida dahabka iyo silverta kala jabin ba uma baahna dhadhaabtii lasoo qaaday dahab iyo wada dahab markaysa waxaan leenahay marka extraction process-kaasi waxaan u qaybinaynaa laba qaybood saddex qaybood ba ku sheegaynaa guud ahaan laakiin laba qaybood buu noqonayaa waxaan leenahay marka laga hadlayo wax la yiraahdo extraction process waxaan leenahay waxaan isticmaalaynaa hab la yiraahdo electrolysis-ku waa in lagu kala jabiyo isku dhiskii koronto electro waa electricity lysis-na waa decomposition in koronto lagu kala jabiyo isku dhiskii iyo in isku dhiskii lagu kala jabiyo waxa la yiraahdo chemical reduction
to reduce in la yareeyo isku dhiski chemical reduction waa yahay iyo isku dhiski in loo helaba birti iyadoo isku dhisahay oo as native ah native waxa loo oranaya free iyadoo madax banaan oo aan waxba ku xirnayn in la helo birti oo kala jabin baan u baahnay bal fiiri hadaba electrolyte waxa loo isticmaalaya more reactive metals biraha firfircoonida badan leh biraha firfircoonida badan waxa ka mid ah potassium sodium calcium aluminium birahaas ka mid ah kuwa firfircoonida badan leh waa yahay chemical reduction ka waxa loo isticmaalaya less reactive metals biraha firfircoonidoodu dhexda ay tahay kuwa dhexe sida iron zinc copper kuwaas ka mid ah less kuwa native aan leenahayna waxaanu isticmaalaynaa unreactive metals biraha aan firfircoonida lahayn sida silver iyo gold iyo gold waa dahabkii iyo jandigii silver kuwaasi marka uma baahnaba kala jabin waayo isku dhisba kuma jiraan waa unreactive marka macdanteedii la helo waa iyadoo dhammaystiran baa la qaadan haddaba kuwa lagu helo chemical reductionka ama in la yareeyo dhadhaabtii ayaa waxu kala qaybsamayaan saddex qaybood qaar baa waxaa loo isticmaalayaa heating with carbon in carbon lagu gubo heating with carbon in carbon lagu gubo waa yahay maadaama carbonku ka firfircoonin badan yahay biraha qaar heating with carbon tusaale waxa uu zinc waxaa lagu soo saarayaa zinc oo from zinc sulfide lagaga soo saarayaa heating with carbon waa yahay habka labaad wuxuu noqonayaa heating with carbon monoxide in lagu daro oo lagu gubo yareeyo carbon monoxide heating with carbon monoxide carbon monoxide in isku dhiska uu yareeyo carbon monoxide tusaale waxa uu ah iron iron 3 oxide iron 3 oxide plus carbon monoxide iron ma meesha kasoo boodaysa iyo habka saddexaad oo la yiraahdo roasting in air dubid in hawada lagu dubo oo la gubo roasting in air in hawada lagu gubo kaan waxa loo isticmaalayaa cover waa yahay waxa leenahay marka extraction process waa sida halkaas uu warkay nooga muuqdo fiirso waxaanu kala qaybinay electrolysis oo ah hab koronto la isticmaalayo electro waa electricity lysisna waa decomposition ama waa splitting waxa loo isticmaalaa more reactive metals biraha firfircoonida badan chemical reduction waxa loo isticmaalaa less reactive metals biraha firfircoonidoodu dhexda ay tahay waxaanu qaybinaynaa chemical reduction ka saddexdan in isku dhiski ama macdantii in lagu gubo oo lagu daro carbon ama in lagu gubo oo lagu daro carbon monoxide marka waa to reduce waa inuu meesha ka yareeyo ama in lagu dubo oxygen waxa leenahay marka sidoo kale waxay noqon kartaa native kuwa native ka ah waa kuwa aanan falgal sameyn ee kala jabin baan u baahnayn ee sideedo loo heli karo waa yahay example-lada haddaan fiirino tusaaleyaasha meesha ay noogu imanaya tusaale ugu horeeya electrolyte waxaa loo isticmaalayaa aluminium fiiri process-kan wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano bauxite buu ahaa orkaasi haddaba tusaalaha markaan fiirino aluminium marka laga hadlayo waa aluminium oxide ama bauxite-ku waa nooca waxaa loo kala jabinayaa marka electrolyte la isticmaalo electrolysis marka koronto la isticmaalo waxaa loo kala jabinayaa into aluminium balas oxygen labadaas loo kala jabinaya marka extraction ku waa maxay waa in la kala dhambalo sheegi la kala jabiyo si loo helo birtii la rabay haddaan aan miisaanna niraahno marka waan miisaami karnaa halkaas aan tuu ku dareynaa halkan 4 baan dhigaynaa halkan 3 baan dhigaynaa processkaas waa electrolysis waa tusaaleheena koowaad tusaaleheena labaad oo waxaan leenahay qodobkaasi electrolysis waxaa loo isticmaalaa this is used for extracting aluminium from aluminium oxide or alumina waa isku mid aluminium oxide iyo alumina marka aluminium and bauxite marka laga nadiifiyo wixii wasakhdi ee aluminium iyo oxygen isku soo haraan baa loo oranayaa alumina waxaa lagu helayaa marka qaabka in electrolysis loo isticmaalo habka labaad waxaan leenahay oo tusaaleheena labaad ah heating with carbon monoxide kaasina marka wuxuu ku fiican yahay waxaa loo yaqaan hematite oo iron 3 oxide ah waxaan meesha ku haysanay iron 3 oxide waa yahay hadii lagu daro waa reduction waa yareyn kuwani hadii lagu daro carbon monoxide meesha waxaa kasoo baxaya iron oo keligeed ah iyo carbon dioxide ayaa meesha kasoo bixi haddaan miisaamayno waa 3 waa 2
waa 3 miisaamideen waaye kan wuxuu tusaale u yahay heating with carbon monoxide oo maxaa leena tusaya isku dhisyadii marka wax lagu daro ama marka koronto loo isticmaalo in la helayo birtii metal extraction waa nooca qodobka saddexaad iyo tusaaleena saddexaad heating with carbon in carbon lagu daro waa sinki orki ama dhaabti aan u bixinay sinki balan laakiin kaasi laba stage buu marayaa marka hore waxaa loo bedelayaa sinki oxide oo oxygen baa lagu darayaa waxaana inay ka bal fiiri waa saddex marka hore waxaa la hayay sinki sulfide waxaa lala falgelinayaa marka koowaad oxygen meesha waxaa ka soo baxaya sinki oxide plus sulfur dioxide waa stepka koowaad stepkiisa labaad sinki oxide ayaa waxaa lagu darayaa plus carbon bal fiiri waa two steps kaasi laba step buu qaadanayaa labada step buu qaadanayaa waxay tahay marka koowaad waxaa loo bedelayaa sinki sulfide into sinki oxide sinki oxide baa marka dambe carbon la falgelinaya meesha waxaa ka soo baxaya sinki oo keligeed ah plus carbon monoxide waa yahay tusaalahan waa tusaalaheena saddexaad ee sheegaya heating with carbon tusaalaha afraad ee ugu dambeeya oo halkaas oo ah roasting in air in hawada lagu gubo this is used for waxaa loo isticmaalaa extracting cobalt cobalt baa loo isticmaalaa in oxygen lagu gubo from marka laga soo saarayo chalcopyrite marka laga soo saarayo tusaaleheena afraad markaan waxaan leenahay cobalt oo chalcopyrite ah waxay ka kooban tahay cobalt sulfide cobalt 2 sulfide waxaa lagu daraya roasting in air oxygen meesha waxaa ka soo baxaya cobalt oo keligeed ah to get the element curiyihii in la helaa rabaa plus sulfur dioxide waaye kuwaas waa tusaalayaal gaagaaban laakiin waxaan si dhiibli u dhexgeli doonaa aluminiumta marka la kala jabinayo intee process bay qaadanaysaa iron to intee process bay qaadanaysaa kuwa dhiibli oo fiirinayna laakiin hadda markaan halkan joogno waxa laynaga rabaa example keenna si guud inaan ka dhigno oon ogaano horta kala jabintu maxay tahay waa in isku dhiskii la kala jabiyo oo birtii la helo shaygii kalena uu banaanka u baxo waayahay making use of metals bal halkan waxaan fiirinaynaa isticmaalka biraha waxaan leenahay the way the metal is used habka loo isticmaalaa bir dependence on waxay ku xiran tahay it is properties astaamaha ay leedahay bal meesha u fiirso number one buyur aluminium aluminiumta markay buyurka tahay ama markay nadiifta tahay birtaasi can be rolled waa la duubi karaa roll waa la duubi karaa into affrating sheets sida xaashiyaha oo kale ayaa loo duubi karaa which are quite strong xoogaa way adag tahay but easily cut laakiin haddaad ugu talagashay inaad jarto si fudud baad u jaraysa halkan marka ciwaankeenana wuxuu ka hadlayaa isticmaalka biraha buyur metaliska waxaan soo qaadanay marka birta la yihahdo aluminium markay buyurka tahay waa bir la duubi karo wayna adag tahay haddii in la jaro loogu talagalaa si fudud baad u jaraysaa haye bal u fiirso soo saa daraaddeed it's used for waxaa loo isticmaalaa milky bottle tops caana booraha korkiisa waan aragnaa daasada caana booraha leeyar ka sarreeya oo cadaani inuu jiro marka daboolka laga furo waa buyur aluminium leeyarkaasi waa strong haddaad sa u qabato ma go'ayo waa strong quite strong haddaad laakiin inaad jarta aad ugu talagashood sidaasoo kale u qabato sa xaashada si yaroo fiican buu u kala go'ayaa easily cut waa nooca waayo waxyaabaa loo isticmaalo waxaa ka mid a marka buyur aluminium milky bottle tops in loo isticmaalo caana booraha korkiisa iyo cooking foil cunnada markaad hoteelka tagtay safari ku qaadanayso in lagugu duubo birta labaad iyadoo buyura laynoo sheegayo waxaa ka mid a buyur led birta loo yaqaano led is a soft way jilcanta and bend this easily si fudud bay u qalloocsantaa without being heated iyadoona dab la saarin it also sidoo kale resistance waxay u adkaysataa corrosion daxalka sidaa darteed it used waxaa loo isticmaalaa to seal in lagu kooleeyo koollo in looga dhigo around jimni jimni waxaa la yihahdaa tuubada qaaca ka saarta waxaa loo yaqaano guryaha ama ka saarta warshadaha waxaa jira guriga ama warshadda meesha falgalladu ay ka dhacayaan uumiga tuubo ka saartaa jirta jimni baa la yidhahdaa oo dheer oo kor u baxsan tuubadaasi markaa waxaa lagu koolaynayaa waxaa loo yaqaano led waayo tuubadaasi waxaa la diidayaa inay daxasho ledhuna maxay tahay resisting corrosion daxalkay u dulqaadataaba waayahay buyur cobalt birta saddexaad iyadoo nadiifa laga hadlayaa waa cobalt is easily drawn into a wire si fududba waxaa looga dhigi karaa waayaro harkihii and is an excellent conductor of electricity waana gudbiyo wanaagsan xagga korontada sidaa darteed waxaa loo isticmaalayaa electrical wiring around homes inay korontada inoo keento guryaheenna saddexda biroodeen ka hadalay waa iyagoo buyur ah waxaa jira marka biro marka ay buyurka yihiin aan faa'iido lahayn laakiin faa'iido leh marka ay aloyga yihiin marka wax kale lagu daro faa'iido leh
waxaan leenahay markaa but many metals biro badan ayaa are more useful waxay faa'iido badan yihiin when they are not pure markay nadiifta ahayn biro badan faa'iido badan baa jira tusaale ahaan iron pure iron birta iron la yiraahdo markay pure ka tahay is no good for building things kuma wanaagsana dhismayaasha why because it is too soft aad bay u jilcantahay and stretches easily si fudud baa loo kala saari karaa waa buyuur markay tahay and rusts easily too sidoo kale si fudud bay u daxliisaa waxay isku darsatay saddex qodob oo xun bay isku darsatay markay iron buyuur ka tahay qodob xun bay isku darsatay kow waa softy laba stretches waa la kala saari karaa saddex rusts way daxliisaa sidaa darteed waa in laga daaweeyo qodobada inagu og inay iron tahay birta ugu isticmaalka badan dunida waxaanu isticmaalaa iyadoo wax kale ku jiraan oo alooya waa laga daaweynayaa qodobada kow but laakiin marka ironti lagu daro 0.5% is mixed with oo carbon ah haddii lagu daro waxaa ka soo baxa meesha waxa la yiraahdo mild steel waa xadiid this is hard waa adag yahay fiiri softigii waa laga daaweeyey carbon baa lagu daray iron jilayci meesha uu ka baxay maxay noqotay hard stretchski iyo in la kala saari karo waa laga daaweeyey maxay noqotay strong laakiin weli hal cillad baa ku dhiman oo ah rastinkeedee ilaan biraha garaaidkee xadiidkee aan garaaidka isticmaalo kuwaasi waa way daxlaan daxalku waa jiraa sidaa darteed waxaan leenahay mar haddii laga daaweeyey jileecii oo adeeg laga dhigay in la kala furana xoog loogu yeelay it's useful for waxaa loo isticmaalayaa building dhismayaasha shubkii baa loo isticmaalayaa waa garaaidkii shubka mile steelku bridges buundooyinkii baa loo isticmaalayaa iyo briishyadii shibis maraakiibta qaybahoogii iyo carboris baabuurka dhinacyadiisii marka bal fiiri iron saddex ciladood bay lahayd laba ciladood baa laga daweeyey ciladna weli way ku dhiman tahay taana iyadna fiiri qaabka loola mucaamilayo when nickel and chromium are mixed labada biroode la yirahdo nickel iyo chromium haddii lagu daro iron the result meesha waxaa ka soo baxaya is a stainless steel xadiidkii loona jiray stainless stainless waa maxay waa not chrome ma daxliyo shaygaas weeyaan ma daxasho this is hard fiiri waa adag yahay and rusty proof mana daxlayo it's useful for waxaa loo isticmaalayaa car parts baabuurka qaybihiisa kala duwan qaybihi baabuurka birta xag gadaal kaga taalo kale iyo afka hore biraha ilaalinaya haddii uu shil galo in matoorku wax soo gaaraan baabuurta fiyagasyada lagu xiro biraha dhalaalaya ayaa ka mid yihiin kitchen sinks alaabihii xaafadda iyo kaltari maacuuntii qaadadii baa ka mid ah haddaad fiiriso maxaa ku qoran stainless steel baa qaadooyinka qaar ku qoran haddaba marka laysku daro birahaasi de mixture isku darka iskool wax loo yaqaanaa alloys alloys maxaa loo oranayaa afsoomaali bir dhaf waa laysku dhafay waa yahay alloys the properties of any metal astaanta ay leedahay bir imka fiiri astaamihii ay lahayd birta la yidhaahdo iron markay biyuurka ahayd waa laga bedelay maxaana lagu bedelay iyadoo wax kale lagu darayaa bedelay astaamihii sidaa darteed waxaan leenahay properties ka biri ay leedahay can be changed waa la bedeli karaa by mixing iyadoo lagu darayo with other substances with it shaye kale iyadoo lagu darayo waayahay the mixture isku darkaana alloy baa la yiraahdaa haddaba turning a metal in bir nadiifa loo bedelo into an alloy bir dhaf oo wax kale lagu daro increases waxay kor u qaadaa its range of uses isticmaalkeedii waayo iron markay ahayd birta buyuurka way jilcanayd stretches easily waa la kala saari jiray way daxlaysay laakiin markii wax lagu daray alloy marka laga dhigay wax lagu daray isticmaalkeeda u batay buundooyinkii baa loo isticmaalayaa guryihii baa loo isticmaalayaa dhismihii baa loo isticmaalayaa sidaa darteed waxaan leenahay in birta laga dhigo alloy waxay kor u qaadaa isticmaalaadkeeda halkaasi markaa waxay noogu qoran alloyga iyo waxay ka samaysan yihiin iyo astaamahooda iyo isticmaalkooda tusaale ahaan carbon nickel alloyga la yiraahdo made from wuxuu ka samaysan yahay 75 cobar ah 25 nickel ah special properties ka ay leedahay hard wearing way adag tahay attractive soo jiidasho ay leedahay silver color midabkeeduna waa qalin maxaa loo isticmaalayaa silver caniska gasaca ka samaysan silverka qalinka alloyga labaad stainless steel waxaan haysanaa xadiidka la yidhaahdo madaxle stainless made from wuxuu ka samaysan yahay 70% iron 20% chromium 10% nickel special properties ka leedahay waa maxay does not rust ma daxasho sidaa darteed maadaama ayna daxlin waxaa loo isticmaalayaa car parts qaybo ka mid a baabuurka kitchen sinks and cutlery maacuunta iyo qalabka laga helo jikada tangis tangiyadii falgalladu warshadaha waayo tangiyadu markaa warshadaha la joogo ay falgalal wax lagu sameynaya inay daxlaan baa la diidan yahay bibes tuubooyinkii iyo qasabadihii ina chemical factories warshadaha marka la joogo kemikaalada sameeya midda xigta alloyga xiga manganese steel ama hard fired steel waxay ka samaysan tahay 85 iron 13.8 manganese 1.2% carbon
special properties keenan waxa kamid free hard way adag tahay maxaa laga sameeyaa springs spring ama moolaha spring waxa la yiraahdo titanium alloy mid la yiraahdo waxa ka sameysan tahay 92.5 titanium 5% aluminium 2.5 tin wa high strength at high temperature balu fiirso waxay u dulqaadataa heerkulka sareeya titanium alloy sida darted wax loo isticmaalaya jet engine components injinada diyaaradaha qayb ka mid ah jet waa diyaaradaha yar ee yararka sida darted meelaha kulul bay u dulqaadanaysaa sida darted waa loo isticmaalaya wax loo yaqaan halka brass mid la yiraahdo waxay ka kooban tahay 700% cover 300% zinc harder than cover cover way ka adag tahay does not corrode mana dhaxasho waxaa loo isticmaalaya musical instruments qalabka muusiga laga soo saaro waayo anaga hore jirnay waxay soo saartaa way adag tahay qalabka muusiga loo isticmaalaya bronze mid la yiraahdo waxay ka kooban tahay 95% cover 5% tin marka percentage kaas marka la isku daro mar walba waa inuu isku noqdo 100 does not corrode mana dhaxasho sonorous maxay sameysaa jabaq waxaa loo isticmaalayaa belis gambaleeladii kuwaas marka aan jadwalka ku soo koobayno waxaa la yiraahdaa alloys birdhaf waa biro la isku dardaray isticmaalkoodii iyo isticmaalkooda waxyaabaha u suurta geliyay iyo percentage waa meesha lagu sheegaya ardayda halkaasi waxay noogu dhan laysankeenni shanaad ee chapterka la yiraahdo metaliska.